aqoon iswaydaarsigan oo socda muddo shan cishaa oy soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ee xukuumadda soomaaliya waxaa ka qeyb galay shaqaalaha iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolkani banaadir waxaa goobta lagu soo bandhigay cilmi baariso lagu sameeyey inta uu socday tababarka dhibaatooyinka eese dadka dantayar gaar ahaan kuwa barakacayaasha iyo sidoo kale xalka guud a laga gaari karo dr cali cabdullaahi warsamaosidoo kale maxamed muuse oo ka kala socday hay-adaha sef dajildaran iyo sidoo kale jaspin ayaa ka hadlay xilitaanka tababarka waxaa la yihaahdaa inta awoodi kadha inay maalintii hesho andlar waa eoo keliyasomalidama dadkasomali meelajoogaanba boqolkiiba todobaatanna wax ka yar laba dolar ayaa maalintii soogala marka waxaa jira saboolnimo baahsan baa jirta waxaa <com> ina helay dhibaatooyin kale gedisan oo mid anagu aan samaynay iyo mid ay dabeecadu keentay ha noqoto abaaraha iskasoo dabakalaabanaya wax badan baynu ka baranay intaan tababarka joognay sida maryan sheegtay waaa jiri doona tababaro kale oo an ka gread sareeya oo level bay kalleeyihiin tababaro horena hora loo abtay wamalatbakonlikka qeybaateen waaa jiray kuwo kale muhiimadda safe te cilrn iyo wasaaraddu waxaa weye arintan social protectionka the maximum capacity iael agaasimaha guud wasaaradda shaqada arimaha bulshada ee xukuumadda soomaaliya cabdulahi maxamed cali ayaa tilmaamay in qof kastoo aqoon iswadaarsigan ka qeyb galay ay muhiim tahay in cilmiga uu bartay kula laabto bulshada iaadamerplication nowle transfer cimigaad halkaan ka barteen br inad gaasiin kartaan timka kaleee

wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda soomaaliya cismaan libaax ibraahim oo soo xira tababarka a ayaa hoosta ka xariiqay in dhallinyarada soomaaliyeed loo baahan yahay in dalkooda ay u kacaan si xal waaro looga gaaroy culeys sida jira xilligan tan kale waxaan rabnaa ndad dal kasta waxawaaye dadkiisaa u kaca mar koo waxaa ka a dhallinyarada ayagaa duruufahaan markii ama abaar ha noqoto ama ha noqoto nooc kasta ha noqoto dadka kaa oo dalkawaadainya dhaya idinkaaidinka rabaa inaad xaalada maanta daad ogtiiin oo kushaaladiiin ooma aragtay wabaa idinka ad markii anaga dadiin oo kale aan jirnay dasidaamaaibnodmarwaaalrabaa marka idin adaduruufta idinkaku jirsidi marka dalka loogu saari lahaa dhibaatada إن هرت ما أركتي إن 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 لقاقي بقاطه. مختار عبد العزيز سمع دور بعدين تقارن كا. مقدشو